بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Abiyan Maxamed Cabdisalaam iyo George sida laydin wada sheegay waxaanan ahay gudoomiyaal ba meesha wada fadhiya aniguna gudoomiye ba iska sheeganaya gudoomiye aniguna ahay gudoomiyahaygu mid lagu khasaarayo maahane waa gudoomiyaha haafhaafka inta la dhalay iyo meesha ku badan tacaawan ujeedaay wax badan baa aragnaa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin marti shaafta kasoo qayb gashay. Umaan soo istaaginaynaa hadalka idinku dheereeyo ama waxaan muhiim ahayn ka hadlo. Anigu horta koow waxaan u hadlaa waata muhiimadeeda koowaad ee inaan anigu ka helo boos Somaliland. Sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan dastuurka Somaliland qofkii akhriyay baa garanaya waxaa ku qoran in aan meel oga banaaneen inta la dhalay, waliba intay habluhu dhaleen. Anigu inan baa i dhashay farxad October baa i dhashay, xaggan wax yar ka hortaagnayn. Anigu siyaasadda aad baan u taageeraa, waa siyaasadda aad baan ugu jiraa. Waxaanan jecelahay inaan meel ka gaaro, dee haddii oonan dee bas meesha lay furin xaggeen maraya, so in meesha lay furo kama horeyso. Waxaa yimid gudoomiyaal badan, waxaa yimid wasiiro badan, dad badan oo mas-uul ah yimid. Qof walba fariinta waan u dhiibaa. Gudoomiye Faysal Naadan maanta kuu dhiibayaa, hana loo furo dastuurka, hana la yidhaahdo waxbaanu ku leenahay waddanka. Isweyna man jooga aniga oo qofkii haaf ah haaf loo xisaabiyo. Anigu Soomaaliya baan ahay, Swedish baanan sheegtaa inaan ahay, baasaboorkayga inaan Swedish ahay baa ku qoran. So anigoo haaf dhalay boqolkiiba konton anoo Soomaalilaana in layga xigsado waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun sida anigu ogahay. wax yar ka hor, sorry, magacii waan ilaaway, qofka xaggan taagnaayo wuxuu yidhi dhinaca Soomaaliya hadallada nooga soo duulduula Faysal baa naga celiya. Aniga haddii la fasixi lahaana iska celi lahay, ma noo furtaan meesha noo fura ka horeysa warka hore. Wadku wuu qoran yahay laakiin Faysalana ka dhalinyaraysan baan u malaynayaa, waqti badan baan idiin hoyn doonaaye ii fura meesha. Intaasaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa. Faysal Cali Waraabe gudoomiye, adigana waxaan kaa codsanayaa in aad xisbiyada iyo dhammaan maamulka iyo dhammaan hogaamiyaasha waddanka naga gaarsiisid in aan anaguba boos oga baahanahay waddanka oo aanu nahay dad waddanka ka tirsan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intii naga ceshayna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي هذا سبحانه وتعالى إلهي قد بتقلي وكان استوكم بالم نبض له يا مهض له لا يسكو كان مهض له وحن آدي هذا هو مهض نقيا أخيارته أبا شيء صعدان فردقان مانتا حفلة دن iyo intiina ka soo qayb qabtay waxa la yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, sadorche intaan hadalkay gelin ilantii aan abtigu ahayn waxaa leedahay xil arrintaa cidna gaarsii dadkan waan gaarsiin doonaa. Annaga waxaan ku darsan doonaa platformkayga insha allahu tacaala, xusbiga ayaa ku dari doonaa. Ilantii maalintii dhaweytay su-aasha weydisay madaxweynaha Ruwanda, iyadana abti baa loo ahaa. taas ogaada marka qayb dhan baa inaga maqal oo doonayna soo aynu baylihinay soo gelaa weyne taas waa taas